بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. وحان سوودني عشرة ذي أن غوغوسك أها إبوغان وانا متكي سقالات حلقة ذي قيبتي سقالات هذا وحان كسو جرني إن أيسان إسقالي سينتو أيسان إسلام كرات كلهين حدي أن لوهين النص صحيحة أو صريحة aan bogan waxyaabaha oo ka hadlayo horbaan uga soo sheekeynay marka qaybta aan hadda mareyno ciwaanka noo qoran waxa weeye taariikhda isqarxinta waxaan aragnay dad muslimiin ah oo isqarxinaya marka intaanan u gelin islaamka horta isqarxinta muxuu ka yiri in qofku asagu bam iska dhigo isdilo islaamku muxuu ka yiri intaanan u gudbin taariikhdeeda horta maxaan ka ognahay isqarxintu waxay leedahay abtiris iyo meel laga soo gaaray iyo dad laga soo gaaray oy ku abtirsato si kooban waxaan u dhihi karnaa isqarxintu waa dhaqan aan ahayn dhaqan muslim meesha ay ka timid marka la fiiriyo waxaa la yiraahdo suicide operation cid samaysa waxaa ugu horreeyey Jabaanka oo isku qarxiyey 1942 dagaalkii labaad ee dunida wax loogu yeero ayay waxay bilaabeen inay isku qarxiyaan markii dagaaladii looga adkaaday ay waxay bateen si naflacaarinimo ah inay u laayaan oo dayaarada ugu weeraraan maraakiibtii Maraykanku uu lahaa si ay dabcan ugu dhibaateeyaan iyaduna ay uga nefisaan guuldarrada ka raacday dagaalada ay ku jireen marka taariikh ahaan halkaas buu ka yimaadaa kabacdina waxaa islaam ahaanba noogu soo horreysay qof muslima oo qarax isku sameeya waxaa noogu soo horreysay maqaan 82 meelaha waddanka Lubnaan ayaa noogu horreysay qof muslim ah oo isqarxiya isaguna markii nimankan yuhuuddu ay qabsatay waddanka Lubnaan unbaa niman la yiraahdo Xisbullah ayaa si kale intay ku gaari waayeen nimanka shiicada si kale ku gaari waayeen waa isqarxin oo qof bam iska dhiga oo towxiida halkaaba noogu soo horreysay noogu dhoweyd marka taariikh ahaan horta halkaas buu ka yimaaday taariikhdiisuna xaggaas unbay nooga soo dustay annaga islaamku waxyaabaha uu ka qabo isqarxinta haddii la yiraahdo ha laga hadlo waa mawduuc dabcan aada u dheer waa mawduuc aada u xasaasi ah waa mawduuc aada looga hadlay waa mawduuc dadku intiisa badan culimmada islaamku aysan ku kala leexsanayn oo ay leeyihiin isqarxintu in qof bini'aadan ah oo muslim ah oo isqarxiyo wax banaan maaha sharci ahaan wax banaan ma ah qaar baa culimmada ka mid ah su-aal ahaan oo kale wadaad la yiraahdo Sheekh Yuusuf Al-Qardaawi wuxuu kutubta ku qoraa fatwooday isqarxintu nimanka Israa'iil masaajidka barakeysan iyo dadka muslimiinta ahe ku nool dhibka ku haya oo si kale loo gaari waayo si kale haddii loo gaari waayo ninkaaba wuxuu yidhi nimanka bes ayaan u ogolnahay ayaan ay noola muuqataa oon u fatwoon karnaa in ay tahay inay u banaan tahay inay isqarxiyaan oo nimanka isku qarxiyaan iyadana shuruudo tiro badan ayaa daba socda culimmada kaleeto inteeda badan barnaamijka way diidan yihiin oo waxay leeyihiin isqarxintu islaamka raad kuma ay leh waxaa jira koox iyaguna fatwooda oo yiraahda way banaan tahay marka saan soo sheegnaba fatwa haddii laga hadlayo waa qofkan
siday maqaasidu shareeca marka lagu fiiriyo unbay ka hadlayaan, laakiin nas caadi ah oo saxiixa oo sariixa nin u heli karaa ma jiro, sababtoo ah waaba wax cusub, ficilo cusub. Waxaa jira ficilo oo asxaabtii qaarkeed ka yimid oo loo deliishanka oo ragga qaar u deliishadaan oy dhahaan way bannaan tahay isdilku, oo qofku si uu dad kale u dilo inuu asagu marka hore isdilaa way bannaan tahay. Waxyaabaha loo deliishado bal hadday daliil noqon karaan iyo haddii kale waan arkaynaa way noo soo socotaa. Laakiin aan u laabanno barnaamijka isqarxinta. Isqarxintu haddii markii islaam lala xiriirinayo, islaamku waa diin ilaahay uu ugu talagalay inuu bashariyadda noloshooda adduun iyo aakhiraba ku daryeelo. Waa diin isbaraysa in yani ilaahay ugu talagalay inuu isku baro basharka iyo ilaahay abuurtay iyo bini aadamku qaabka ay dhexdooda u mucaamili lahaayeen. Ilaahay markii uu bini aadamka abuurayay, inta abuuray iskama sii daynin, waxaad rabta samee ma dhihin, wuxuu u soo diray diin, waxaana yeel waxaana ha yeelin, waxaa loo soo diray rusul baa loo soo diray. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa hal magaalo oo hal inta rasuul loo soo diray oo beeniyey, oo mid kale loogu soo diray oo beeniyey, oo mid saddexaad loo soo marka id arsalnaa ilayhim ithnayn fakadabuhuma facazasna bithaalithin. Marka waxay ku tusaysaa saddex magaalo, saddex nebi oo saddex rasuul ah oo hal magaalo loo soo diray. Waxaa arki dhici karaysa in laba meelood oo deris ah sidii nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Luut oo kaleeto, laba magaalo oo isku dhow ayagana loo soo kala diray, way dhici kari lahayd. Kuwo isku dhowdhow oo deegaanadoodu isku dhowaayeen ama isku sabaan ahaana way jiri kareen. ilaahay marka wuxuu ugu talagalay fariintan, message-kan inay qaadaan ummadda gaarsiiyaan. Ciddii aan fariintaasi gaarinna ilaahay wuxuu noo sheegay inuusan waxba u haysan, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Marka fariintan ilaahay soo diray oo loo soo diray bini aadanka oo haddana dad luqadoodii ku hadlaya oo nebiyaala loogu soo dhiibay, waxbay faraysaa waxna way ka reebaysaa. Marka in qof dhan nafti la dilo, in diintii daliil looga waayo suuragal ma ay ahan, oo nusuus baa aada u tiro badan baa jirta oo xarimaysa in qofku uu naftiisa dilo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waanfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila tahluk, in aan gacmaheenna aanan isku dilin. Aayaddan qur-aan baa naga reebaysa walaa tulquu biaydiikum ila tahluk. Marka biaydiikum waxay noqon kartaa war adigu gacantaada ha isku dilin, way noqon kartaa war muslimiinay gacmihiinna adinku qaarba qaarka kale ha isku dilininana, labadaba way noqon kartaa. Haddaad adigu isdisho waad isdish, haddaad walaalkaa dishana nahyigaani wuu quseeya. Man qatala nafsan bigayri nafsin oo fasaadin fi lard fakaanamaa qatala annaasa jamiica. Aayaddaas qur-aanka ayaduna waxay sheegaysaa in qofkii qof dila uu lamid yahay, haddii qofkaasi uusan sabab loo dilaa aysan jirin, inuu lamid yahay qof adduunyada dadkii joogay oo dhan fasaadiyey. Aayaddan micnayaal aada u cajiiba ayaa laga fahmayaa. Waxay noqon kartaa kutub dhan baa laga qori karaa aayaddan. Aayadda waxaa laga fahmayaa saddex arrimood oo muhiim ah. Kow, in ay mamnuuc tahay in qofku isdilo iyo in uu dad kale dilo, oo haddii uu hal qof dilo uu la dembi yahay in uu laayay dadkii adduunka ku noolaa oo dhan. Aayadda taas waa laga fahmayaa. Waxaa kaloo laga fahmayaa aayadda waxa ay tusaale ka bixisay caalaminimada Islaamka, oo marka ay ka hadlaysay dembiga iyo xumaanta ay leedahay in qof aan waxba galabsan la dilo, ma kala saarin muslim iyo gaal. Taasina waxa ay tusaysaa
in islaamku uu yahay diin caalami ah oo bashariyadda dhan ilaahay u soo dejiyey oo bashariyadda dhan ilaalinaysa ka ilaalinaysa xadgudub. Waxaa kaloo aayaddaas laga fahmayaa waxa ay albaabada u xirtay oo ficiladooda ay baadil ka dhigtay dadka muslimiinta ah ee dadka kaleeto oon muslimiinta ahayn u laaya inay ka diin duwan yihiin keliya. Taasna aayaddaasi albaabada ayay u xirtay oo qofka looma dili karo, waa iga diin duwan tahay keliya. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu llaahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.